كحنو بدا عصد 24 تيفي wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliland ayaa waxay shaaciyeen in laga helay xanuunka COVID-19 labadan xubnood ee ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland ayaa kala ah Maxamed Axmed Cawad wasiirka maalgashiga Soomaaliland iyo Dr. Cabdiwali Sheikh Suufi oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta waxaana ay ku faafiyeen baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho iyagoo qoraaladaasi ku soo bandhigay xanuunka kaasi laga helay sidoo kale waxay sheegeen in xaaladahooda caafimaad ay yihiin haatan kuwa aad u fiican isla markaana aanay jirin xanuun culus oo haatan soo waajahay labadan xubnood ee ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliland oo ku soo dhiiraday inay sheegaan in xanuunkaasi laga helay kadib wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo sheegtay sharciyan in aan la soo saari karin xogta qofka xanuunsanaya ama xogta baariseed oo aan lagu sheegi karin magacyada waana mas'uuliyiintii ugu horeysay ee si rasmi ah u shaaciyay in laga helay xanuunka COVID-19 guud ahaan Soomaaliland wa Maxamed Cali Xaashi telefishka badacas galada Hargeysa markasta meel kasta iyo waqti kasta badacas 24 TV kaas oo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badacas 24 TV soo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badacas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso